Amanda Guerrero. Amanda Guerrero wa salaamanti mar labaad iyo mar saddexaad oo in salaamayna way idinka mahadcelinayna sida qiimaha badan aan soo dhaweyseen waan idinka mahadcelinayna sharafta iyo qiimaha ay qabtaan salaashada xubnaha qiimaha iyo sharafta idinka muuqda waan idinka mahadcelinayna soo dhaweynta qiimaha badan ee diiran iyo sharafta idinka muuqata iyo xisbiga sida u taageerteen aad baa u mahadsantihiin oog waxaa noo nimi sidaanu gobollada kaleba u marayna iyo degmooyinka inaanu furo xafiisyada inaanu dadka abaabulka abaabulkii iyo diyaargarowgii doorashadii oo inahaysa darteed ayaa noo nimi oog taasaanu idinkana idiin soo maray dadko dalka iyo dalkao dhanna u maraynaa waxaanu u nimi inaanu xisbiga wadan iyo rajada shacabka isbeddelka uu ku baaqayo bulshada gaadhsiino weli muu bilaaban kaambeynkii kaambeynka waa isugu iman doonaa laakiinse hadda waxa weeye shaqadii iyo diyaargarowgeedii reer oog waxaa ka muuqataa dareenkooda ay kula jiraan ay ku taageerayaan xisbiga wadani annaguna waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay idiin qiimaynaynaa waxaa soo dhow maalintii codka maalinta codka waxaanu idinka doonaynaa inaa u codaysaan xisbiga wadani musharaxa iyo xisbigaba labada codba inaa xisbiga iyo musharaxiisa u codaysaan baan idinka doonaynaa haddii allah oodal ogolaado reer oog hore markii aan shaqaynayey hadday tahay gaadhiga weli jooga waa gaadhiga anigu aan u keenay maalintii halkaa igu weydiiyeen odayaashu gaadhiga aan watay baan uga degay hadday tahay booliska iyo hadday tahay meelaha kale wax laga qabanayana wixii aan xilligii ka qabannay waxba ugama dambayn qolada kulmiyaalka maraysay iyo qoladii kale ee ka horraysay ee iminka laga yaabay inay codiidi weydiiyaan shalayto waxba idiin ma qaban annagu shalayna waxbaanu ka qabannay maantana waxaanu diyaarunay inaanu wax u qabanno reer oog waxaan idinku ballan qaadayaa inaanu oog isbeddel ku samayn doonno oo isbeddelka dalka aanu ka samaynayno ay qayb ka noqon doonto hadday tahay waxbarashada hadday tahay caafimaadka hadday tahay arrimaha bulshada wixii awoodayadaa waa ka qabanaynaa waana la arki doonaa ballanta aanu qaadnana waanu fulinaayo ma beenino musharaxana waa keenaynaa musharaxii oo aanu wadno ayaan halkan idinku keenayaa ballanqaadkaana isagu uu idin jadiidin doonaa intaa ka sokow ciidamada qarankii halkan fadhiisinkoodu yahay iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda dhammaantood waa salaamaynaa haddayin kuwa halkan jooga iyo haddayin dhammaan fadhiisimada ciidanka kala duwan meel kasta ay joogaan munaasabaddan aanu joogno meeshii ay degganaayeen iyo saldhiggii ciidanka darteed salaam baanu u diraynaa salaam sharafeed baanu u diraynaa waxaan leeyahay waa ognahay qiimaha ku leedin qaranka waa ognahay inaa halkan u joogtaan annaga dartayo waa ognahay inaa ilaalinaysaan qaranka waa ognahay inaa u dhimataan oo u dhaawacantaan xisbiga wadani insha allahu tacaala sidii hore aanu u sheegnay abaalkaa leedihiin wuu gudi doonaa wixii ka suurtagala nafta naf baxday lama gudi karo laakiinse intii aanu qaban karo ee awoodno waanu gudi doonaa abaalkaa qaranka ku leedihiin waanu isku dayi doonaa inaanu gudno waanu isku dayi doonaa wixii aan naga geydaan inaanu idin marino intii awoodayada ah haddii allah awoodal ogolaado sidii hore aanu u sheegnay mushaharka ciidanka qaranka iyo ciidamada somalilan dhammaantood waanu kordhin doonaa sida ku qornayd barnaamijkayagii iminkana ku qoran laba boqol iyo konton boqolkiiba waanu kordhinaynaa waanu kordhin doonaa waxaanu u samayn doonaa haddii allah awoodal ogolaado waxaanu u samayn doonaa caafimaadkooda inaanu kor u qaadno carruurtooda iyo haweenkooda caafimaadkooda inaanu waxaanu kala qaban karno kala qabanno oo qorshaysan waxaanu iska leenahay maaha waxaanu u samayn doonaa inaanu haddii allah awoodal ogolaado waxbarashada carruurtooda aanu ka taakulayno waxaanu u samayn doonaa inaanu guryo u dhisno intaasuba brograamka ay ku qoran tahay maaha waxaanu iska leenahay waxaanu sidaa u samaynaynaa waxaanu ognahay inay difaacii qaranka yihiin waxaa xukuumaddu tidhaahdaa oo dayacday hadday ciidan tahay iyo hadday ray tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday dhallinyaro tahay hadday ganacsado tahayba dayacday ayaa tidhaahdaa dalkaanu difaacaynaa kuwii difaacaya waa kuwa halkan ku dayacan
عيدا مدى قرن كوا كوا ميل والبكودة يعني أي ضيعين واحد يدين مشار لو كرنيو واحد يدين دقاله هودا يعافمات كودا يهوين كودا سيدا عنو بلان قاضي انو ايو غدا ريان ما انت يقا تشوغا انو ما انت ما تشوغنو بالهي ان شاء الله هو انو ايمن الهي وو نكيني وانا نو دبين اللهم حيينا وحياكم الهو نقارسي وبرهي وقان دونتان وحنو لان هاي عين كاو حنو سبيننا دفاع قرنك قرن كنينا ندفاع عنو هذا اللي يبين قرن كنينا دفاع ماي قرن كنينا دفاع ماي مركا عيدا ما دي سلبسو وانو بسينا قرن كنينا دفاع ماي مركا بلشدا لو ولا عليو إلا مديو إلا يسوكينا قرن كنينا دفاع ماي مركا دقالي سلبسو كرلو قابو قرن كنينا دفاع ماي مركا لديسو أقون تيسا إيو وعي جيسا كرلو قابو قرن كنينا دفاع ماي مركي بلشدا رير سوماليلان meel ka soo wada jeedo ee ay aragti isku mid ah halka uu hooseeyay halka uu sareeyay ay ka midowdo insha Allah taala taasan ka duuleyna taasan ku dhaqmayna taasan u hirgelinayna taasan ugu ogaanaysan ari gaabo ee ilaa shalayto ilaa saaka dilalku ka dhaceen waanu ka xunahay waananu tacsiyeynayna wixii ku dhintay wixii ku dhaawacmayna ilaahay baanu bariyeyna inuu boogadhayo nabad baanu ugu baaqayna deegaanada dilku dhaxmaray dhamaan nabad baan ugu baaqayna waxaanu leenahay xabada hala joojiyo hala joojiyo ee waxa weeye qaska iyo dhibaatada hala joojiyo waxaanu leenahay gurmadka dhilada wata ee la dhigayo hala joojiyo nabad baan ku baaqayna waxaanu leenahay nabada ayaa qof walba u dana waxaanu sidoo kale u soo jeedinaynaa xukuumadda inay nabada gacan ku qabato inay dhamaan bulshada reer Sanaagna gacan ku siiyaan nabada oo nabada waa wax qiimo badan dalka oo dhan iyo dadkeena dhana qiimo u leh waa wixii nagu qaalisana marka waxaan leenahay dhamaan meel in looga soo wada jeesto waayeelka salaadiinta iyo odayaashii uqaasha waxaanu leenahay nabada loo kaco ha loo gurmado qoriga afka ha la qabto aqal wa hatal iyo caadifada dhulka la dhigo aad iyo aad baan idin salaaminaa salaam alaykum